waan oo wanaagsan daawadeyaashana ku xiran xidiga tiyub iyo hirka xogaha ku soo dhawaada barnaamijka goosgooska wararka aan ugu magacdarnay oo habeen walba aad ka daawan doontaan warbaahinta xidiga tiyub iyo hirka xogaha waxana barnaamijkan aalaba aan ku soo qaadanayna wararka ugu kulul gudaha dalka Soomaaliya iyo dunida dacaladeeda anagoo caawa deerada ku saareyna xaaladda dalka Soomaaliya gaar ahaan khilaafka Jubaland iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo ciidanka Itoobiyaanka ee ku soo qulqulaya qayb ka mid ah gobolka Gedo iyo ujeedada laga leeyahay oo siyaabo kala duwan loo hadalhayo muqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa mar kale barnaamijkeena ku soo dhawaada waa habeenimo ay sii baxayso sabti axad ayaa soo galeysa taariikhduna waxay ku beegan tahay 7 December 2024 khilaafka dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubaland marba marka ka dambeysa xargaha ayuu sii goosanayaa dawladda Soomaaliya maanta 5 diyaaradood oo sida sahay military iyo waliba ciidan ayay ka dejisay magaalada Raaskamboone Jubaland waxay ku dhaaranaysaa inay soo ridi doonto diyaaradaha shixnada military wada iyo ciidankaba ee ka degaya garoonka Raaskamboone waxay digniin joogta u direysaa shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada raidka ee gudaha Soomaaliya isla dawladda Soomaaliya shirkadaha ayay ku cadaadinaysaa inay qabtaan hawshan qaadista ciidanka hadii kale ruqsadda lagala laaban doono heshiis dhexmaray shirkadaha gaarka ee duulimaadyada sameeya iyo dawladda Soomaaliya ayaa la ogaaday kaasi oo dhigaya in 20 duulimaad oo xiriir ah oo la geyn doono deegaanada Raaskamboone iyo deegaano kale oo ka tirsan Jubaland ciidan Soomaaliyeed iyo shixnadooda military in ay ogolaadeen dhammaan shirkadaha howlaha duulimaadyada ka shaqeeya inay geeyaan weliba sponsoring ay iyagu ku sameeyaan ama ay maal geliyaan oo aysan dawladda Soomaaliya wax dhaqaale ku bixinayn isla markaana laba daran mid door ayaa haysta shirkadaha diyaaradaha ama Jubaland oo culays uu ka saaran yahay ama dawladda dhexe oo culays uu ka saaran yahay Jubaland xaalkeeda waxaad moodaa in dawladda Soomaaliya qori caaradii ay u aragtay xalka iyadoo dawladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha oo shalay hadlay uu sheegay in wiligii uusan qaadan in awood military uu adeegsado laakiin hadii lagu qasbo xaaladda ay noqon karto mid military madaxweyne Axmed Madobe ayaa isaguna abaabul dagaalka wada qayb ka mid ah maamulka Jubaland maanta wasiirka qorsheynta wafdi uu hoggaaminayo ayaa ka degay magaalada Dhoobley dawlad goboleedka Jubaland ka tirsan waxana Dhoobley safarkiisa ku weheliyay wasiirka qorsheynta saraakiil ka tirsan ciidamada amaanka ee Jubaland iyadoo halkaasii ay kula kulmeen ciidanka Jubaland isla markaana ay dhiirigelin u sameeyeen waxaa xusid mudan in maalmo ka hor magaaladaasi laga soo wariyay khilaaf ka dhex qarxay ciidanka xoogga dalka ee halkaasii ku sugan iyo ciidamada daraawiishta Jubaland kadib markii taliyaha ciidanka xoogga dalka ugu magacaaban Dhoobley uu sheegay in uu aad iyo aad uga xumaaday hadal ka soo yeeray Axmed Islaam sarkaarka lagu magacaabo ee ku sugan afmadow oo daraawiishta Jubaland hoggaamiya oo sheegay in xerada ciidamada xoogga dalka ee ku leeyihiin magaalada Dhoobley ay galeen ciidan ka tirsan daraawiishta Jubaland isla markaana loo baahan yahay in laga soo saaro taas oo muujisay shaki ku saabsan in ciidamo ka goostay Jubaland ay dawladda Soomaaliya u galeen tagitaanka wasiirka qorsheynta iyo saraakiisha ciidamada Jubaland ay u tageen ayaa lagu qeexay abaabul dagaal oo ka dhana dawladda Soomaaliya oo halkaasii laga abaabulayo afmadow ayaa uu ka socdaa barnaamijkan la mid ah iyadoo halkaasii ay ku wada sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubaland kudha ayaa sidoo kale abaabulkan la mid ah oo dagaal Jubaland ay ka wadaa buur gaabo Hosingo Istanbul iyo deegaano kale oo magaalada Kismaayo ay qayb ka tahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa ka diyaarinaya dagaal ka dhanaah dawladda Soomaaliya iyadoo Jubaland ay ku hanjabeyso in dhulka ay soo dhigi doonto dhammaan diyaaradaha dawladda federaalka Soomaaliya ay ka dejinayso magaalada Raaskamboone dawladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeenayaa burburinta Jubaland inay isku soo baheysteen madaxdeeda laakiin dawladdii ayaa haddana waxa ay meesha ka saareysaa in Axmed Madobe ay ku wajahan tahay saraakiisha hadlayaan waxay sheegayaan dagaal ka dhanaah Al-Shabaab in uu halkaasii ka bilaaban doono dhinaca badda ciidan xoogan ayay dawladdu dhigtay dhinaca ciidanka cirka waa la geeyay Raaskamboone ciidanka inventory-ga oo isugu jira haram cad gorgor iyo ilaalo qaran waxay buux dhaafiyeen magaalada Raaskamboone maanta ciidankii la geeyay
فاهين لقمة بحنو عيا هايين لكن شن دياردود ايانا لو حقيجي اني كدقين قرون كدياردها ايه مقالة دا راس كنبوني دياردها شركة دا اسكالي قطر اي قاتين ما دام جوبلان شلي اي باهيسي ان اي ويركو قادين ديارد دوني اني كدقان مقالة دا راس كنبوني سي درقي احنا اي كوبت بعدين رئيس الوزراء الصومالية أو شركة سابسن عدالة دمانت كهد لي وحول شيء وحول بق أو صومالي أي لهيت هلف هلف إني نقدين إسلامر كأنا ولي أن لجارين هير كيلو بهنا أي عدالة ده إسلاق أو شيء إن هلف هلف كاسي صوب ويهي دت كيو أن دونين نظام كدولة نمدا أحمد مدوبة يوير كو قاضي وحول الشيء إن قف دول مكجرة إن دول مجلو جرب استاجو إن قلت أي تاي دولة الصومالية أيسن أو جلان دونين عدة قلت كسياسة سمين إيسا إن يجون أي نقدان كو مركزي لغا لغو ايكتو او مركزي ان مرنبا تلابا لغا قادين وحا موقت مدحوينات الصومالية ان لغو ايدين ايو قبيالد ايه ان اي بوح دافي سيساقا اسلامركانا ارين تجوبلان او دونيو داد المادرا انو اسكولايو سيدا داد كرير جوبلان قاركوت اي قبان لين عا قبل كجدو محاك اوكتها دا وذي حالة دا قبل كجدو عيدا ما يتوبيانا ايا سي وين او قسو قلقول اي شلي إلا يدراد إلا يمانتا عيدا ما دان او وطا قواريدا او رالادا ايا سو بوحدا فيي قايبا كميدا دولو وحينا كوا جاهنهين دمان دقموين كقبل كجدو سيدا ورركو اي نوحا قي جينيان عيدا ما دان ميلاها اي فريسما كسميسان دونان او ايسان هوري او جوغين وحا كميدا مقالة دا بلد حابو waxay tagi doonaan luuq waxay tagi doonaan meelo kale oo kamid ah ceel waaq sida warar aan helayno ay sheegayaan ciidankan Itoobiyaanka oo kumanaan ah ayaa dadku ay la yaaban yihiin ujeedkooda maadaama 17ka bishan lagu balansan yahay in ciidamada Itoobiya askarigooda ugu dambeeya uu jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya macsalaamiyo sida dawladda Soomaaliya ay sheegtayna ciidankaasi booskooda lagu bedeli doono ciidamo masaari ah madagaal u dhaxay dawladda Soomaaliya iyo ciidamada Itoobiya ayaa ka qarxi doona dhinaca gobolka Gedo waa su'aalaha ugu badan ee la isweydiinayo dawladda Soomaaliyana ciidan ay ku daabulaysaa gobolkaas Itoobiyana ciidan ay ku soo daabulaysaa Itoobiyana xaalad qatar ah ayay doonaysaa in Soomaaliya ay ka abuurto shalay waxa soo baxay warar sheegaya in General Yusuf Dhumaal wasiirka amniga ee Jubaland ay ciidamo aad u hubaysan oo Itoobiyana ka kaxeeyeen magaalada Balad Xaabo isaga oo ka baqdin qabay in dawladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigto ayaa la sheegay dhinaca Itoobiya ee xadbeenaadka in ay ka talaabiyeen wax xog ah oo dhameystiran oo laga hayo xaaladiisana ma jirto xaaladda Itoobiya iyo dawladda Soomaaliya khilaafkooda markala ayuu soo laba kacleeyay waxana la eegi doonaa dawladda Soomaaliya iyo sida ay u maareyso ciidamada tirada badan ee Abiy Ahmed uu ku soo daabulayo dalka iyadoo Soomaalidu ay ku baraarugsan yihiin in Itoobiya ay tahay cadawga ugu weyn ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inkastoo dawladda dadka ay ku eedeenayaan in sidii loo baahnaa Itoobiya aysan ula dhaqmin oo Itoobiya iyo dawladda Soomaaliya khilaaf inuusan ka dhaxeyn in mararka qaar ay soo baxayaan dhinaca marka inuu eegno dawladda Federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho buuq xoogan ayaa ka taagan nin lagu magacaabo Amiir oo qurbaha ka yimid gaar ahaan dalka Ingiriiska ayaa aad loo hadal hayaa inuu noqonayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub ninkan Amiir ah ayaa la sheegay inuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya waxaana uu ka soo jeedaa asal ahaan magaalada Muqdisho ninkan ayaa waxa la sheegay inuu dalbaday in laga dhigo gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaana wada xubno kamid ah Villa Soomaaliya sida ay wararku sheegayaan waxa ninkan culays badan uu ku hayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale oo isagu kamid ah ragga ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya ayaa Yuusuf Madale isaga kulan dhexmaray wax natiijo aysan ka soo bixin isla markaana Yuusuf Madale ayaa sheegay in soo bixiligan xilka looga qaado aysan jirin laakiin Madale xilibanada ma jecla waxayna u arkaan in siyaasadaha ku dhexmilmay doorasho qofii cod ah ka shaqeynaya weerarka mucaaradka ka shaqeynaya magaalada Muqdishona bulaacada ay isku bedeshay nadaafad darri ay ka jirto maalin kastana shacabka lagu soo rogayo canshuur aysan qaadi karin waxqabadka gobolka Banaadir uu ku soo ururay mootaaleyda oo la saaro canshuur aysan qaadi karin hooyooyinka ganacsiga oo la saaro canshuur aysan qaadi karin iyo guryaha iyo goobaha ganacsiga oo canshuur tira beel ah laga qaado xaalad guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ah mid aad iyo aad u adag xilligan gaar ahaan khilaafka ka dhexeeya maamulka Jubaland iyo dawladda Soomaaliya ayaana aad loo hadalhayaa wixii macluumaad ee ku soo kordha
muqaaladeen dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka goosgooska wararka oo aad ka daawanayseen xiddigaha YouTube ee hirka xogaha muqaalkan kan xigeen dad dib ugu kulmi doono nabadgelyo.